وفدي وزير آه وهوجاميني وزيرك وزارة عدالة يو جرسورك دولة جوبلات كونفور قلبيد الصومالية أيها جاري دقمدا حضر يو جبل كبكول هل كاسيو أي سيابوين كردو نقصو دويين بلشادة كردا قن دقمدا يو سيدو كلمامل كجبل كبكول وفدي جن أيها وجيت كهل كاسيو جارين وحيا جور بحيان بلشادة كردا قن دقمدا حضر يو سيدو كلمامل كجبل كبكول يضون قدوميها جبل كبكول iyadoo na gudoomiyaha degmada xudur iyo maamulka gobolka bokool ay si wada jir ah u sheegeen in ujeedka safar ee wafdigan gaaray degmadaasi uu yahay sidii xal looga gaari lahaa khilaafaad yar yar oo ka taagan masjidka weyn ee degmada xudur ee gobolka bokool wafdi oo in maana deegaanka link baahnaayo barnaamijyo jiro maana deegaan ku jira halsheen kooyan unoona garbsheen hadii la yar gobol ee degmada diwanaana soo dhoweyntaas oo maanaa mas-uuliyiintaas koonfur galbeednim kooyta ka jirni geek markaas sharaf leen waraan dhowaay runtii mar labaad mar saddexaad mas-uuliyiintaas ha dhowaayaan insha allah walaalay ee barnaamijyaha deegaan ku jiroona wadaaga doona hadii laa er si toos ah wadaaga doona si guud iyo si garaanad aan wada hadla doona hadii laa er insha allah walaalay jiroona kulay deegaanka oo ogaan doona hoggaal aan naga doona waxyaalaya waxyaalo uu ma jiraan walaal yar yar oo jiraan wayba rajaynayaan in oo wasiirada hadii nin kooban iska almaysan doona waan hadli doonaa hadii la er iyadan ka faraasagna hadhowaasan leena wufdi hoggaamiyaha wasaaradda wasaaradda hoggaamiyaha ee gudoomiyaha gobolka waybana nin kooyana waqti ee dhanka ka baahnaay deegaanka waybana kooyana waxyaabo yar yar oo ku jari deegaanka sidii lanka leelaayaan kooyan marka way balana waqti la siin baahnaayo kooytan deegaan la siin baahnaayo kooytan magaaladii tinga kooytan ha ka dhawaada magaalada madaxda gobolka bokool hodur ha ka dhawaada kulay wali dhibaatooyin wali yar yar oo degmada hodur ku jarayna insha allah hadii ilaahay rasu guud deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya gaar ahaan xudur iyo sidoo kale deegaanada gobolka bay ayaa intooda badanaa kuwa kale xiran iyadoona shacabka halkaasi ku dhaqanaya adeegsadaan gaadiidka cirka halka gaadiidkii dhulka ahaana xayiraado kala duwan laga saaray cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.